maxkamadda gobolka mudug ayaa soo gabagabeysay fadhiyo dhowr ah oo ay ku dhageysanaysay dacwad ciqaabeed dil aha oo loo haysto eedeysane cabdikariin muxyiddiin cali oo xafiiska xeer ilaalinta guud ee galmudug uu ku soo eedeeyey dil habeen ah lixdii bishii tobanaad sannadii labaatan loogu geystay deegaanka labahiglo oo gaalkacyo hoosaga allaha u naxariistee marxuum nuuryari guuleed xeerlaalyaha guud ee galmudug cabdicasiis nuur xuseen oo cuskanaya xaashi qoraal ah oo eedeysanaha laga qoray iyo caddeemo kale oo laga soo ururiyey goobta uu falku ka dhacay ayaa garsoorka ka dalbaday in eedeysanaha la mariyo ciqaab adag. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee galmudug wuxuu cabdikariin muxyiddiin cali ku soo eedeeyey in uu falka dilka ah si bareer ah ugu geystay marxuum nuuryare guuleed cawaale taariikhdu markay ahayd lixdii bishii tobanaad labada kun iyo labaatanka abaaro siddeedii fiidnimo si waafaqsan lixdan iyo siddeed xeerka habka ciqaabta soomaaliyeed qiraal maxkamadeed ayuu sameeyey eedeysanuhu oo maxkamadda horteeda looga saxiixay taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii 11-aad 2020-ka qiraalkaas maxkamadda uu ka hor sameeyey ayaan maxkamadda u soo gudbinaynaa. Waxaan si aan shaki ku jirin u caddaynay in cabdikariin uu mas-uulka ka yahay dhimashada marxuum nuuryare. Sidaas darteed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in lagu ciqaabo ciqaabta uu mudan yahay si ay ummadduna uga badbaado ayna ugu cibro qaataan kuwa asaga la midka ah ee sida jees-jeeska ah qof bani aadama qori inta ku taaga haddana xabad ku rida. Dhanka kale, abukaati xalane oo difaacayay eedeysanaha ayaa ku dooday inay isburinayaan qodobada eedeymaha ah ee xafiiska xeer ilaalinta iyo qaabka falku u dhacay. Eedan waxaa saldhig looga dhigay oo buddhig u ah qiraal. Markaan aan fiirino qiraalka muxuu sheegaa mudane guddoomiyaha soo qiraalka wuxuu sheegayaa waxaan ku ag dhufto fiiriya inaan ku dhufto lama dhihin qiraalka inaan ku ag dhufto uu leeyahay qiraalka soo deji. Haddana qiraalka maxaa ku qoran la saxiixay? Wuxuu leeyahay inaan ku ag dhufto kadibna waxay oga dhacday lugta midig meeshaas waxyaalaa iftiimina. Qof markuu qof dilaayo bini-aadamka jir badan oo laga dilow leeyahay, sida madaxa, wadnaha, caloosha, meelo badan oo laga dilow leeyahay. Laakiin lug in qof loo dilo oo uu ku dhimanayo sababtiyaa gashay ma ahayna, laakiin kutalagal ma ahan inuu dilo. Hadduu kutalagal yahay kas 4 kas wuxuu noqonaa oo kutalagal uu noqonaa meelaha laga dhinto oo kale boosishinadan oo kale madax oo kale hadduu uga dhici lahaa macquul kas waayo waa la dhihi lahaa. Cabdirasaaq Cali Yuusuf, guddoomiyaha maxkamadda gobolka mudug oo dhageysiga dacwadda ee xirlaalinta iyo qareennada difaaca iyo eedeysanaha kadib wuxuu ku dhawaaqay xukunka maxkamadda, waxaana uu sheegay in cabdikariin muxyiddiin cali uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo eedeeyey islamarkaana lagu xukumay dil toogashaa oo noqonaysa qisaasta marxuum nuuryari guuleed cawaale. maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane cabdikariin muxyiddiin cali ina caasho warsame cilmi 39 sano jir ah ku dhashay mudug degan 3 Xiglo uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo oogay. Sidaa darteed maxkamaddu markay aragtay aayadda 45-aad ee suuratul maa'ida aayadaha 178 iyo 179 ee suuratul baqara, maxkamaddu markay aragtay kitaabka muqnil muxtaaj sharxul minhaaj juska 4aad bogga 3aad, maxkamaddu markay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta soomaaliyeed waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile cabdikariin muxyiddiin cali ina caasho warsamo cilmi 39 sano jir ah ku dhashay mudug degan 3 Xiglo dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum nuuryare guuleed cawaale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan ku siman muddada uu sharcigu banneeyey oo ah 30 cisho.
عمر جوحر بين تسيتي واتكم هاتسنت هاي داو شد هذا إن النجوس وبيرتو وحلاقة كاجمة بحيسو كلية وحدوبة هانت هاي إن تفلو سارتو بوجن فيسبوك أما تسبسكرايب ده هذا جنا الكين يوتيوب أديكو برتماميت سنية سيتي سومالي تي في أن راديو لجانقات قربهين تينا أوهل ورر يبرنامجيو أديكا كاهد ليه.